kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay si magaalada muqdisho saacado kooban oo jahwareer uu ka taagnaa xaafadan waxaa la soo saaray meedka haweeney iyo sagaal ruux kuwaasi oo qaarkooda dhaawacyo jajab u badan ay soo gaareen dadka deegaanka ah ayaa baadi goob u galay badbaadinta qoyskan waxaa la sheegay in haweenayda dhimatay hooyadeed dhaawac uu soo gaaray qaar ka mid ah dadkii la hadlay shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ka dhacday gurigan ku yaala degmada warta nabadda ee eh... gobolka banaadir waa ujeediin maanta wardhigla deganaa xaafadeen biyo badana qaada waa kanaa dhulkii u gogo-ay guryaheena waaka ebar waaye meelaan jiifano me ma haysano hantideena eber raashiin eber ilmihii xaa haddaan kala baxsanay qaaraa ku dhintay dadaa guryo kusoo dumay ilaa ada biyihii gurig saasu noo dhexyahay waa kana hal qofoo maanta o noo fidiy sanoo imaaday malaha dowladda wax caawin noo fiday malahan midda kale meelaan ka baxna male biyiha gur wrti saas noo daasan marka waa ka degmada agteedna waa waa kana degmada way noo muuqataa wa wax noo qabtana malahan guryeena wogoogo ilaa hadda meelaan galna mal dhar male raashiin male meel walba biya wx dhan gur dhex sabeynaayo ilmeheyga xataa meel kuma hogu dadaa u dhiibtay xaafadahoodaa la <laughs> ii geeye dhibka weyn oo na soo gaaray halkan waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac badanaa ka dhacay iyo guryihii hantidii la waayey aniga idinla hadlaya gurigeenna waaye ndhalbaas ahayguriga grreer dhalbaas waaye aabea ka dhintay dadkii deganaa hoostaa deganaa oo dhan way ku dhammaadeen

runtii waxana soo gaaray wax khasaareao aada u weyn hadana nimco ilaahana siiyey oo roob ah ayaa dhibaato naga soo gaadhay horta ilaamaadamaraooaad rooka mudakusoo jirooa radaooaaiaaruntii hadaanu sheegno dhibaatada iyowaangu haartooanad astoo roobdo waxaa nahay dadbiyo dhex jeefa dad aan guryahooda ku hooyan karin todobaberi oo biyuhu iska dhex jiifaan waxaanahaydad raasinkoodbiyaado waaadadbido dd wdado dad waaaa mudo sadde aacadama aar sacadood dadaadiyoudejiaruaaantii roobkusanad kastuu di jiray laanwmantagaaay oranooma gaari jiri maantageeribaanagu dhacday ilmo dhaawacangu dhacay guryihinaga buuxsamay dadkiioobannaanka jiia biyaaan todobaad baxayn

labaatantilaba ka badan nooma jirto runahaantii degmo waa ka daalnay markaana waxaanu <-sauda -fey> cabashadeena udirana gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir usfshuuq yuusuf waxaanu ku leenahay waxaanu nahay dad ku nool magaalada gudoomiya u tahay gobolka banaadir caasimada duqeediibaa tahay si aad uga shaqaynaysi degmooyinka kale iyo shidadka kale iyo meelaha kale cadaalad ha lagaa helo oogu shaqee wa uwan dadkii mudnaa anaga wy dadkimudnaainloo haqeeyosaacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada muqdisho waxaa ka daayay roobab xoog leh kuwaasi oo saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka iyadoo biyaha ay gudaha u galeen guryaha qaar zakari axmed muuse t vga shabeel leh muqdisho